سودو وادا داودا يال قدبادا داون دونتان وحا كميدا وروسيا صداد كميدايا ايوهو غامينا يو جنرال أسد او انتا بادن كو غوليستي دقموين كالتريي عددكا يدو قدiga دورشادا ولي او كوهو لنيا هاي ترينتا عددكا دورشادا مدحوينها مامولكا بنتلان مدان سعيد عبدالله الدني او ارين تاريخ دا سوماليات بال دهبا كغشي سميييي سيدو كلانا شعبكا رير بنتلان اوشيغي ان اي فرحادو هايد شلايتو مادام عدكو دا اي كوسو دورنا يين غلاياشا ديغانكا قدبادا ايا قاركلا ايا داون دونتان داوده هديا نغو عصوب تهي نغو سو بير چانل كان سبسكرايب سار موقال كان لايك سار سي ساحي ببادنو اوغارو وانا مها سنتهين اي نكو بلون داوده يال دقموين كي دورشادا قف ايا عود شلايتو اي كدعين اي مامول كا بونتلان وحا كسو عون اي ساترين تا عودد كا ورور سياسادايت كا كلو لماي وحانا قدiga دورشادا كسو بحا يا نتجوين هردعا او دقموين کا قار لغو کلب بحای ترين تا عددكا وحانا انتا بدن الا ايهاتن نتجوين کا دقموين کا لغو دوا قيهو غامين ايا او روسيا صداد کا ميداي اي او هرکع ايو جنرال اسد ديانو او كميدا مشرحين تا كتر تمي سو حلکا مدحتني مدا اي مامول کا پونتلان او روسيا صداد کا ميداي ايا دقموين کا او کو گوليستي وحا كميدا دقموين کا ترسن قبل کا باري جارهان بوساسو يولي بسدو كلا غوبل کا مدوغ دنك غوبل کا مدوغ نتجوين کا قدiga دورشادا الا ايهاتن وكودوا قاي وحا كميدا دقمدا ساحو افر ارو سياسداد ايانا كلو لماي دورشادا كدعدي دقمدا ساحو اي غوبل کا مدوغ وحانا سدو كلا دورشادن اي كدعدي الا افر سيجو اما افر حرومود او شعبكا اي كعودين ايين حرومها سي ايا كلا حرونتا دلسن حرونتا دوكسيغا سره، حرونتا محكمادا او لوكالا قيبييي لابا قيبود او دادكا ايكو عودين ايين مداحا قدiga دورشادا اي قيبتا دقمدا ساحو او كودوا قي نتجادا ايا شيغي ان ودارتا قود اي نتجادا دورشادا دقمدا ساحو اي قبل كمدو او كو قوليستي او روسيا صداد كاميدي او روسيا صداد كاميدي ايانا ودارتا قود اي عودادكا وحا او هلي لح بقول اي افر يو طبان عود هالكا سيدو كلاكالين تلاباد او غلي ورور سياسادهد كاكا بسم الله الرحمن الرحيم ها الهي باي مهد اصناتي مقع ايقوا فرحان عدم رسامة على الديني كوميشن كا وقابل سن قدقة دورشوين كا قدقة كوميلقار كا دورشوين كا بطلان الوصا قابي تيبك رونتي وحان عاوة شركة انترايد هالكا نقو قوانا انان كودا واقنو نتشي ددي دورشادي قلياش ديگان كا إدامان كدعس هاي دقموين كا كلادوغون اي بطلان عاواج تاريقو تاهي شاني لاواتان كا بيشي شاناد وحانو هالكان كا دواقينا نجيددي كا صباح داي دورشادي قلياش ديگان كا دقمودا ساحو دورشادي عودين توحي كا دعادي افر سيچا اي كا دعادي لو سيچا واي سارنايد و اي بي اي اهد سيتشنه حرونت الدلسن بأهيد سيتشنه وحيد حرونت الدكسيقى سري وحان كوبلا وينا حرونت الدلسن دقمدا ساحو قبل كمدوك ترهد الددك عوديي الدلسن وآفر بغولي سيديد قوف عوددك حماضي وليحي الطوان عود ترهد انصحضي واصدح بغول سقاشن يلبا عود ورهد كتر تمي واصدح ورور سياسيين ورور كاكاه وحو هلاي بغول دباتن يليح عد ايو كي هلاي حرونتا دلسن ورور سياسيات كميدية حرونتا دلسن وحو كي هلاي صدن عد ورور سياسيات كايفية وحو كي هلاي بغول سديتن يأفر عد ورور سياسيات كا سنان يعدالد حرونتا دلسن وحو كي هلاي لبا عد حرونتا سيوا حرونتا دلسن اما سيشتا دلسن أدنى واحد كل حشرة إن حرونت الدكسيجا سرية والروسية عضت كوكلة هلين ترى جود عضيس كعضيس يد حرونت الدكسيجا سرية وعشان بقول صدقني يتضوع عض عضت كحما عضي وكنتن يكو عض ترى عضت كعنص حضي وأفر بقول صديتني يلف عض والروسية سريات كا حرونت الدكسيجا سرية وحكي هلاي بقول يلا وعطن عض والروسية سريات كمدية وحكي هلاي حرونت الدكسيجا سرية لباب بقول صدقني يشان عض ورور سياسيات كالسنان يعدالد حرونت الدكسيغة سراوحو كهلاي بغول صدن يكو عود
xarunta sare ee dugsiga sare halkaas ayaanu kaga gudbeynaa waxaanu gudbeynaa een xarunta een maxkamada taala AAB aanu kala saarnay laba police station ayaa maxkamada taalay oo AAB ayaanu kala saaray een xarunta qaybteeda een maxkamada xarunta maxkamada qaybteeda B ay ka codeynayeen een labka ama raga tirada dadka ka codeeyay waa 300 ee 20 iyo een sorry 320 iyo 6 cod tirada een xumaatay waa 32 cod tirada aan saxday sorry waxaan kooda halkaas aan ku laabto tirada dadka codeeyay waa 420 iyo 6 cod tirada xumaatay waa 32 cod tirada aan saxday waa 360 cod urur siyaasadeedka ka ah xarunta maxkamadda qaybteeda B ee labka wuxuu ka helay 53 cod urur siyaasadeedka mideeya wuxuu ka helay 192 cod urur siyaasadeedka sinaan iyo cadaalad wuxuu ka helay 109 cod xarunta maxkamadda qaybteeda B ee labka haddana waxaan u gudbinaynaa xarunta maxkamadda qaybteeda A tirada guud ee codaysay waa 446 cod een xarunta sorry tirada codadka xumaaday waa 39 cod tirada codadka ansaxday waa 407 cod een xarunta maxkamadda A urur siyaasadeedka ka ah wuxuu ka helay 103 cod urur siyaasadeedka mideeya wuxuu ka helay 157 cod urur siyaasadeedka sinaan iyo cadaalad wuxuu ka helay 212 cod ayuu ka helay halkaas waxaanu eeg dhammaan seejooyinka si lagu kala guuday codadkooda lagu kala guuleystay haddana waxaan arkaynaa wadarta guud ee dhammaan ururada ay ka heleen seejooyin kala duwan ee degmada saaxo urur siyaasadeedka ka ah sorry urur siyaasadeedka waxaan arkaynaa wadarta guud ee dhammaan seejooyinka ururadu si ay ugu kala guuleysteen wadarta guud dhammaan marka la isku daro seejooyinka urur siyaasadeedka mideeya wuxuu helay 614 cod waana ururka koowaad oo helay codadka ugu badan ee degmada saaxo waxaa ku xiga urur siyaasadeedka ka oo helay 479 lambarka saddexaad waxaa ku jira urur siyaasadeedka sinaan iyo cadaalad oo helay 359 cod waxaa u dambeeya urur siyaasadeedka efiyo oo ka tartamay xarunta dalsan ee degsiimada dalsan wuxuu helay 184 cod dhammaan codadka guud ee seejooyinka degmada saaxo waxaan halkaa ku soo koobaynaa aan caawa shirkan aan jiraad u qabannay nijidadii inaan ugu dhawaaqnay si official ah doorashadiina intaas inoga eg tahay dhanka kale madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi deni sidoo kalena ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ayaa shacabka reer puntland uga mahadceliyey sidii ay isugu soo baxeen doorashooyinkii qof iyo codka ee ka dhacay deegaanada maamulka puntland madaxweyne saciid cabdulaahi deni ayaa sidoo kale hambalyo gaara u diray guddiga doorashada ee uu istaagay qabsoomidda doorashada si cadaaladda inay kaga dhacdo deegaanada maamulka puntland madaxweyne saciid cabdulaahi deni ayaa sheegay in reer puntland ay ku guuleysteen doorashada qof iyo cod ee ka dhacday maalinimadii shalayto deegaanada maamulkaasi waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in la qaban doono doorashooyinka saddexdii degmo ee la hakiyey doorashadii loo madlanaa oo la dhowrayay in ka badan 55 sano ama 45 sano oo maanta ay gebi ahaan inta badan deegaanada puntland ay ka dhacday waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhammaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer puntland oo runtii 30 degmo oo ka tirsan puntland maanta ka codeeyey si habsami leh oo xasilan oo deggan u codeeyey waxaa qorshaysnaa in 25-ka maanta ah ay laga codeeyo 33 degmo waxaa dib loo hakiyey 3 degmo sababo farsamo awgood oo aan rajaynayno iyagana inay dhowaan ka dhici doonto waxaan jeclahay maanta halka inaan bogaadin uga diro dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer puntland meel kasta ay joogto waa maalin farxad leh waa maalin arrin muddo dheer la sugayey oo runtii u ekaatay waxaan suurobeyn ay suuro geliyeen waxay muujiyeen dadka reer puntland
كلسوني وحي موجيان البحنمة وحي موجيان اسكو كلسونان اي كو كلسوني هين ان اي غاري كران وحول بو اي دونان وحان سيقار اغم هاد علين ايا دمان انتي كاقيب غالطي وغوه الرئيسو قدقة دورشوينكو ملغار كاتيبك عيدا مادا غلب كسيدة ايا دمان هول ودين ندي قعان تكا قيستي كو عافماتكا كو غرغار كدكتا دكتا اي عدوال با oo gacan ka geysatay iyo guud ahaan runtii wax garadka reer Puntland hadii aan lahayn ismada hadii aan lahayn nabadoonada hadii aan lahayn xuqaasha iyo bulshada qaybaheeda hal doorka oo runtii ku tirtirsiiyay dadka reer Puntland taariikhdan inay wada sameeyaan ay hormuud ugu noqdaan waxaan maanta cadaatay in Puntland ay cadeysay muddo dheer kadib in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay madaxdooda doortaan si nabadgelyo ah oo degan arintaas waxay dhirigelin oo noqonaysa inta kale Soomaaliya oo muddo dheer u oomanayd inay nidaamka democratization gacanta saarto arintan maanta bilaabatay waxaan rajaynayaa inay arin si soo qoto noqoto madaxda dalka uu leeyahay oo dhana sida lagu dooran doono waana arin runtii bogaadin mudan muujiyeen dadku inay baahi u qabaan inay madaxdooda iga doortaan si ay birri ka maalo oo xisaabtamaan talaabadaas ayaan bogaadinaynaa hadaan nahay mas'uuliyiinta dowladda Puntland waxaan uga mahadcelinayaa ururada siyaasadeed ee ka qayb qaatay sida hagar la'aanta ah oo waqtiga iyo maalka geliyay muddo dheer iyo meelo fogfog u tagay ka doontay codadkooda dadka iyo dhammaan dadkii xubnihii ay soo sharaxeen ay u soo sharaxeen 30 degmo golayaasha deegaanka waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho lagu wada qanacsan yahay horseed u noqoto mustaqbalka Puntland iyo geyiga Soomaaliya intaba arintaas waa arin mudan in la bogaadiyo waa arin mudan inaan isugu hambalyeyno hambalyadaas ayaan aniguna qayb ka ahay waxaan runtii farxad gaar ah anigu ah madaxweynaha Puntland riyadaas muddo dheer 24 sano ah la sugayay inay xaqiiqowday oo aan qayb ka ahaa dadkii xaqiijiyay arintaas waxaan ku faraxsanahay markaan arkay dareenka dadka inay taagan tahay meel aan laga soo noqon doonin madaxdoodana mustaqbalkana ay ku dooran doonaan nidaamka qof iyo codka ah kaas oo soo afjari doona nidaamka siyaasiga oo muddo dheer aan noo fadhin oo dhibaatooyin badan ay ka iman jireen waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland guul waxaan bulshada Soomaaliyeed u rajaynayaa guul iyo horumar waxaan rajaynayaa taariikhdani inay soo afjari doonto 30 sano oo runtii cakirnaan siyaasadeed aan ku soo jirnay in ay hadda kadib madax la doortay oo dadku kalsooni siiyeen oo iyagu ay la xisaabtami doonaan inay soo bixi doonto taas ayaa waxaan isleeyahay waxa weeye meesha soo xayiri doonta ama soo xayndaabi doonto siyaasiyiinta xayndaabka sharci ah ka baxsan iyo isla xisaabta la'aanta aad baad u mahadsantihiin intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal haatan muuqaalkan wixii kusoo kordho tirinta codadka ee weli ka socota guddiga doorashada ee Tipek waxaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena nagu soo aadan fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin